waxa igu dhacay cudurkii koronaha. Dabcan ani keliya igu dhicina, xaaskaygii caruurteyda qaar ka mid ah ku dhacay. Anigaba haddaan ugu darnaado oo aan xagga urkoo dhan uu iga tagay dabcan oo waxaba yaraatay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqan dambe oo xiisale oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Maxamed Abdi, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baarahay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqtay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambareelkana furo, rukuma janaalka soona dhowow, gacmo furo kusoo dhowow. Asxaabtii hore noogu xirnay dadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta inaad dhac isaga siisid, waa free, aad iyo aad ugu mahadsantii. Wixii fikrada commentigaaga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkiina. Habeen qurux badan, fiidnimo wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Labadan beri maanta ku afara horta wixii aan soo maray ilaah baa ogaay. Ilaah baa og, anna waa ogahay bis. Hargab xun oo waxaa socdo nolosheyda intaasaan jiraay aan arkin wax lamida. Codka xataa waa iga go'nay. Inkastoo aniga qandhan ay qabanaynin, laakiin waxay qabanaysay dhaxan qarqaryo kow iyo codkaan oo iga xiran. Urtii iyo dhadhankii waxaasoo dhan igama tegin. Waana is soo fiiriyey daraad. Shalay jawaabti waa helay. Ileen waxaa waaye haddaa xanuunsatid waa inaad iska baartid inaad qabtid xanuunkii koronaha iyo in kale. Negative aan lahay. Okay, aniga keliya maahan, aniga hooyo iyo gabadhiida yar inta waa jiifnay. Maanta waa la wada rooyaa laka alxamdulilah. Waxaan sheegan waa dembi. Wili inkastoo codka uu xirxirmaayo sanjabiil kulul iyo filfil wax caana lagu daray kuleel una isdaba wadno. Alxamdulilah, waa soo caafimaadna caafimaadka. Caafimaadka, wallahi caafimaadka, caafimaadka markii meel yar lagaa qabta ogaanaysaa wuxuu yahay. Nolosheyda waa markii iigu horreysay shalay ayay ahayd sanad iyo 7 bilood janaalkayga cilad kale aan haysan, aanan fiidiyo soo gelinin. Shalay ahayd, shalayna waxaa waaye codka kow yahay. Codka haduu kow ku yahay gacmaha kala hadlaya dadka waa maya. Anyway, alxamdulilah, intu xanuunkaas ku dhacay hargabkana ilaahay caafiyo. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho asagan aad aan uga naxay sheekh aan jeclahay, sheekh Maxamed Dulmadiid, channelkiisa Dulmadiid aad taqaaniin, oo xanuunka asagana ku dhacay oo iska soo helay oo iska soo baaray asii familkiisa oo muuqaal yar soo duubay. Walaalkiina u wada duceyno, wax yar isla daawano. Aada uga xumahay sheekhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaariga, Allah subxaana watacala ha idin barakeeyo. Waxaa igu dhacay cudurkii koronaha, dabcan aniga keliya igu dhicina, xaaskaygii caruurteyda qaar ka mid ah ku dhacay. Anigaba haddaan ugu darnaado oo aan xagga urkoo dhan uu iga tagay dabcan oo waxaba yaraatee ur ahmadihi oo waxma odhan karo. Intaa oo keliya ma ahane dabcan dhadhan ma lahan waxaba yaraatee dhadhamaaya qofkan intuu ilan ilaahay subxaana watacaala yani waxyaalaha uu nagu sharfay nasiiye waxaa ka mid ah qofku wuxuu cunaayo ama cabaayo inuu dhadhansado macaan dhanaan waxay yihiin taana marahan. Yani calaamadaha ugu waaweyn oo xanuunkaas lagu garto caabuqaas ayaa wuxuu yahay urta iyo dhadhanku kaa tago. Okay, ani labadaba igama tagina alxamdulilah. Waxna waa dhadhaminaya markaan cunaayo. Waxna waxaa waaye waa isoo carfayeen wax walba naqdo wax kala naqdaan. Urtii dhadhanka igama tegin, laakiin waxaan soo maray ilaaha ogbis. Intaas baan kusoo gudbinayaa sheekha. Marka intaas aniguba markaan zaid waxaan usoo iska soo baaray. Okay, asagana uu iska soo baaray uu iska helay taana marahan. Cajiibna waxaa meel aan kasoo qaadnay haba yaraatee ma naqaano. Sidaasow dabcan aan u aragna inaan halhal usoo dhaceyno. Sidaa darteeda ducaan idinka dalbaya Allah idin barakeeyo. Ducada qofka walaalkaada aad kala maqan tihiin waa aqbal, inuu ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo dembi dhaaf. Waa maqlaysiin sheekha. Qof walba oo kilibkan arko ama meeshiisa soo daawaday asaga iyo familkiisa inuu ilaahay caafiyo, inuu ilaahay si fudud uga qaado xanuunkan aan ugu wada duceyno. Sheekh Maxamed Dulmadiid,
مرنا صاحب كيا مرنا سمية مرنا يوتيوبر سومالية ده أنت عالنا هاي أنا أيام دوي مركو جنال كي إيجا حرمي وجنال كي يهود كبحي قف أوري يتطوسا سناب جات كي إيجا لسو حرير أيوها أو إلاد دي إيوحي قول عايا دي وحكو يستاني بروبليمي إيان كا عاوينو إيري إنكستو مركي دنبو سناب كي إيجا لسو حرير أنوايو أنسهل ويني قف وناكسن وضادك عاويو مركا هلو دعي هلو دعي إن شاء الله إنو إلهي عافي طبعا هو إسكا عذر هاد داران مركا لفيريو هو أنا قررين قرطة إيو ماشا إي سيدو كوسو راعايو وأنا أرنت إلا هاد أن لا يبنى هاي داد آد إسو إلا ليو أيان هاي إنت بدنا هاد نساسي تاي ميلو نغسو راعي إيو من خان حتى دان إهل هاي إسكول كي أمي معناها يوحي لما يتكامو يحي إسكول مرهلا بلا حيلا تقريبا marka shalay ma han darado inay ku dhacay oo dabcan anaga dhan saameynta waxa soo kan ugu yeeshay marka alxamdulillaah yani waa un xanuun daran xalay ma han habeen hore in yara ka saaxday xanuun dartiisa oo jirka dabcan meel fiyo ma lahan oo waxa dareemaysa xanuun lugaha ilaa madaxada yani maqaarkaada xanuunaya lafaha xanuunaya dhinac walba marka haduu kugu dhacay xanuun ama jiro uu ilaahay ku keeno ama xataa geeri meel walba uu joogno waa nagu dhacaysaa ama iskoolaha xirnaado ama isilaali ama yaal isilaalinin wixii kuu qoran waa maraysaa sheekhow ilaahay ku caafiyo ilaahay ku caafiyo uu kala fudud yahay midkii fudud allah idinkaga dhigo insha allah alxamdulillah isilaalintaas aad ku jirnaa xanuunkaas aan daaweyn bal Soomaali wixii la mid aan ka qaadanaa marka أنا إيش أسوي دعيرنا إسعافينا يعني ابن آدم كا سوى البيئة توح الغية وان انقف قفقة وحكة السنة يا مركا أنا إسعافينا إلهي سبحانه وتعالى أنا سوف صبرينا إلهي الدنوب تينها كل رافة إنت حنوصا إلهي عافية إنت لما إلهي سبحانه وتعالى أنا حريستو دعاء دلبا إن شاء الله تعالى دعو إلهي إذن كيسا الله علينا الشيخ قفكي وحكت بناينا دي عفيس الشيخ وانا عفيس اجت عينك محمود سودان وحن ونق ان ما دحمرين در اله ان كون جعلها الهك عافي ان شاء الله وراكيو في الله ان شاء الله تعالى هذا انتظر اهلنا هديك لنا ان شاء الله تعالى ابجي دحي اهم اخبار هل كان ساين سو دغينا ان اسال لي ان اسال لي قفكي وح اسكو اركا يوم ندرس كلا أقادن يوم ندرس كلا جارسين هذا إسقار أكتو إن بدن إسقار قام هذا حيرو وجه هذا حيرو إن شاء الله ويحز يا ذا أو خير أو فرحة لأنك سوينا إن شاء الله الله كعافيه ولا ليالو هرتا حنون كان وصل لابتي مال ضد بدن أو كعب هذا يو أنا مركان صور لي يوتيوب كع أما سناب جات كمركان وحصور لي تيت ondaa waxaanu sanahay qof walba xuli xanuunkii soo laabtay iska soo baar reer gibkaasani waa ugu dhacay tacbaanahay waa waali waa wax aan horto isku arkay bis hadalkii oo xiran iyo qarqariyo inna lillahi wa inna hadaba gaajoodo qarqariyo laakiin waa xoogaa dee hadaba gaajoodo qarqariyoona isku arkay marka waxaan sameeynaa badana aadna sameysiin caloosh u buuxi waxa macuuni kari maahan adoo gaajaysnayn hata isku xaq subax digsi hilib aan saarta soora li nokar yahay oo nokar isaa filfil iyo wax kulkul bisbaas iyo kudar baaquliga maraq cab hilibkaas waxa ka cunin kartaa kucan soortaas dig isku si biyo badan cab fitaminaad kaaga cab biyo badan cab badan ku dhoya caloosha dad u buuxis waa raysanaysa caloosha dad u buuxinno u saasiyaatid wax ma cunin kari aadaadid halis aad ku jirtaa tan kale walaalay ama walaalo Soomaaliyanahay anagoo xanuun nahayan leenahay namahay aan baxnaa dadka dhexgalnaa dadka haligin adigana isaligin haddaad isku aragtid calaamada ama hargab ha ahaado ama qandh ha ahaato ama urto ka tagto ama waxun isa soo baar cudurka ilaahay kugu keenay bini-aadamka kugu maridin isa soo baar haddaad soo ogaatid xanuunkaa qabtidna gurigaaga joogo dadka dhexgalin haddaadan qabinna toos ila uga reysanay sargabkaaga dadkaaga la dhex aadinay joog gurigaaga laakiin caloosh u buux sheekhana waxaan leenahay ilaah ku caafi sheekhow dembi dhaaf allah kaaga dhigo shaydaana xanuunsanaynin
muuqaal xataa inaan soo duubo ma rabin, laakiin shayqan oo ah youtuberka aan ugu jeclahay youtuberada ummadda soomaaliyeed aniga maxamed sudahaan, wallahi waan ka aamusi waayey shalay video ma soo dhigin, maanta ma rabin inaan soo dhigay ma rabin, laakiin shayqan oo ka aamusi waayey aan u duceyno inuu ilaahay asaga iyo qoyskiisa iyo inta xanuunsanoo muslimiin. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.